iyo qaraabadii ay ka guuriyeen si miriyey maana Allah ka siiyo waa waaqiximo runtii ummadda Soomaaliya la yiraahdo ay ragaadisay cid sheegatay garar baydo hadda cid ku dambaabi mayna cidda qaraxisay laakiin tuhunku wuu fara badan yahay tuhunku aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay marka waa farsamooyinkii mafarmaajaha doonaya inuu waa kan jabuuti uu cararay way soo socotaa taasina mafarmaajaha doonaya doorashadii inuu ku galo waxaa la doonayaa in la iska horkeeno majeerteen iyo habar gidir ma wuxuu doonayaa in saraakiishii maalintii dhaweytay dhimatay loogu aaro ilaahay baa og laakiin tuhunku intaba waa gelaya farmaajana ka bixi maayo iyo Fahd Yaasiin ninka Fahd Yaasiin la yidhaahdo iyo inanka farmaajo la yidhaahdo ka bixi maayo waxaan u soo wadaa nimankii cararay ee meeshaa jooga nimankii reer Soomaaliland cararay meeshaa jooga aan u soo wadaa Baltaana iyo Gunta iyo dadkeena ordayo waxa aad u ordaysaan ee xagga ka duuraysaan iyo waxa aynu haysanay nimcada ilaahay inay siiyeen haysan ee ka cararaysaan baan doonayaa inaan idin tuso fadlan sii wada sheekareeya oo aynoo bato bal aad inoo badiya si aynu fariinteennu meel kasta u gaadho sidii kiliibkii hore oo meel walba iyo cid walba daawatay baan rabaa kana bal inay cid walba daawato okay waa lagu yaqaanaa farmaajo shalayto waxa uu doonayay inuu yidhaahdo Itoobiyaan baan wadanka ka saarayaabaa lagu doortay maantana kiinyan la culuubayo somaliland buu udub kasii dhigtay baa ayuu doonayaa malaa inuu ku doorto qaraxan iyo mashaakilkana waa wuxuu mar walba kusoo baxo laakiin ummadda soomaaliyeed ee way garanaysaa dhibaatada haddaba soomaaliya haysata iyo ka soomaaliland joogo ilaahay iyagana ha ka saaro oo ka qabto kana ilaahay ka qabtay intii adeerkii ka hadhay buu doonayaa inuu daawaha saaro si baabiyo axmed madobe iyo jubbaland buu ku gelgelin jiray imikana soomaaliland buu kusoo gelgelinaya waa kan jabuutina u cararay jabuuti ma dhingid bay dadka ugu yeedhaysaa